madaxweynaha galbeedood axmed cabdi kaari qorqor ayaa dhagax dhigay isbitaalka guud ee degmada afbar waaqo kaasi oo ay yeelanayso isla degmada sidoo kale madaxweynaha ayaa dhagax dhigay qaybo kale waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada afbar waaqo oo sheegay in muhiimad weyn deegaanka ay u tahay in isbitaalkii ugu horreeyey laga dhagax dhigo isla deegaanka waalid ee laga dhisayo degmada afbar waaqo isbitaalkaas oo 65% ay isku darsadeen hay-ad la yiraahdo SSF iyo jaaliyadda u dhalatay dalkan u dhalatay oo loona bixiyo waalid oo qofkii sadaqa la bixi karaa oo sadaqa la baxayo ayaa maanta waxaa noo dhagax dhigay madaxweynaha axmed cabdi qorqor ayaa noo dhagax dhigay axmed cabdi kaariye madaxweynaha galmudug oo hadalka qaatay ayaa jaaliyadda reer afbar waaqo ugu baaqay in si degdeg ah ay uga qayb qaataan dhismaha isbitaalkan iyadoo sidoo kale uu sheegay in maamulka galmudugna qaybtiisa uu ka qaadan doono waxaan dhagax dhignay dhowr goobood oo midba ay qorshe gaara leedahay halkan waa isbitaalkii degmada afbar waaqo waa la iska kaashaday waa la hayaa intiisa ugu badan inta ka dhiman ma badna waqtiga loogu talagalay in ku dhismaan rabnaa waxay ka dhimanaadaan waa ku daraynaa insha allah sidoo kale waxaan dhagax dhignay saldhiggii booliiska reer afbar waaqo hadday tahay deegaanka iyo haday tahay jaaliyadda banaanku maqanba waxay qaateen qayb qaybna waxaa qaatay galmudug waana in la bilaabo hawshiisa la galo jaaliyadda iyo deegaankan waxaan ugu baaqaynaa qaybtiina si dhaqsaa uga soo baxa insha allah degmada afbar waaqo oo ilaa 200 kilomitir u jirta magaalada gaalkacyo serviceka ugu sokeeya ee dowladnimona oo gaalkacyo yahay waxaan siinay mudnaan gaara waa sida ay mudan tahay insha allahu howl fara badan baa laga qabanayaa waxaa qorshaha noogu jira isagaanaan meel ballan ka yeelanay in la sameeyo airboorkii degmada afar waaqo guddi baan u xil saaray arrintaas uu madax ka yahay maxamed saciid yare inta ku aadan reer galmudug gaar ahaan deegaanadan ama deegaankan iyo inta ku aadan galmudug isaga iyo tiimkiisa laga rabaa inay kasoo saaraan waan uga fadhiyaa waan ku xisaabaynaa insha allah aad iyo aad mahadsan tihiin madaxweynaha galmudug oo safar dhanka lugta ah ugu ambabaxay deegaanada bariga fog waxa uuna safarkiisa uu ku saabsan yahay safar nabdeed maxamed muxiidiin saxan soxo shabeelle tv afbar waaqo